halkan wado ah wado lagama marmaan u ah marideeda mid ka biyaalka wada kan motobajajta ku shaqeeya iyo gawaarida waaweyn ee xabuulka ayaa xilliyada qaar isu socodkeedu noqda mid ciriiri ah isxaaq ali maxamed waa daroobalka xeeya gawaarida xamuulka ah ee ka shaqeeya dekedda muqdisho waxaana uu iga warbixiyay shaqadiisa iyo culayska uu dareemayo diyaagada aan qaaday labaatan aan ku shaqeeyay labaatankii adi laba habeen haddaan inta ku jiro toban anigaaba cunay tobanaa xagga ula laabana haddana dhibkaasaabana hayaa cabad waxaan la soo diyaa afar saacad saddex saac kadib haddana feelaan soo galnay hadda waatan inta dekedda nooma dhow waxbadana noo jirtaa cabdullaahi maxamed jayte waxa uu muddo sugayaa sidii uu ku geli lahaa dekedda oo dhul ahaan aad uga fog halka uu xilligan ku sugan yahay haddaba wakhtiyada ay shaqeeyaan ee loogu talagalay inay socdaan iyo tirada baabuurtan oo aad u badan misaamaxaysaa culayska shaqe ee heystana ma kaabi karaa annagu inshaalla todoba saaca meeshan soo istaan ilaa welina waa taaganna ilaa saacaddanna wax aan haynana lama arko dhibka ugu weynoo na haystana waa waddadaas oo saas iga xira annaguna waxaanu haysanaaba ayaguna cariiri nagu yihiin dhibkaas waxaa keena waddada maalin walba layska xira baahidaana waqtigaas uma kaafiyo annagu waxaan shaqaynaa ilaa alaseed ilaa toban saac wax iskaafi kara ma yaalliin maahan waxaas hadda annagu waxaan jeclaalahay inaa sidan rabo horta kolle ilaahay baa laga helaa laakiin annagu waa jeclaalahay inay noo fududaato si sahal aan ku galno culayska ay dareemayaan iyo waddada oo cidhiiri ah ayaa sidoo kale qaar ka mid ah shacabka isticmaala wax ka weydiiyey culayska iyaguna sidoo kale ay qabaan ee la xidhiira cidhiiriga waddadan dhib weynaa ay isku qabaan sababtoo ah bajaajkii wuxuu samixii usoo baxayaa irisigu raadinayaa baabuurkii weynaana yacnii waddadii iyo dadkii iyo macnaha xaddhaafka baabuurta ma kaafiso waddooyinka waa yaryar yihiin runtii aad bayn waddooyinkan u yaryar yihiin saas ay tahayna haddana waxa weyaan baabuur kale hagan ama qiyaasan ama ma jirto tareelihii aad arkaysaa gaari dameer baa dhex orday gaari gacan nin ku dhex wataad arkaysaa neefkii loodahay dhexr waxaas ma jiri jirin baabuur meeshan waxbaa la kala habeen jirin cabdullaahi maxamed cumar daacad shabeelle t v muqdisho